anigu waxaan ka mid ahaa dadka sida goonida ah ee arrintaas u taabatay oo dhallinyarada dhimata waxaa ka mid noqday nin aad u jeclahay saaxiibkeeya walaalkeeya kamid a saaxiibadeyda aadka ugu dhow cabdirashiid tata ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu min ahli janna ka dhigo dhammaantood saaxiibkeena si gooniya ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu min ahli janna ka dhigo nin wanaagsan ayuu ahaa runtii mar kasta oo aan ka hadlo emotional ayaa noqdaa runtii waayo wuxuu ahaa markaan dib u fiiriso qof furfuran fiican manaha maxaa lahaaye kaftami og kaftankiisana og bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saxaabtida qaaligaa ku xiran youtube channelka facebook page iyo qof walba videogan gaaro dhammaantiin kulligiin idilkii walaalaya qaaligaan jeclahay waxaan idinku soo dhaweynaya smraga dayalad youtube channel dayalad facebook page intaba asxaabii la soo dhaweya asxaabta nagu cusub ee ku cusub youtube channelkeena facebook pagekeena muuqaaladeena barnaamijyadeen ugu xidhan ku cusub asxaabii haddii aad tihin asxaabta cusub soo dhawaada bliis ambliis halmaamnaynana channelka subscribe kareyaan sidoo kale beelka furataan si aad la socotaan videos dambe aan soo dhigi doono inshaallah hadii ilaadmo sidaas lamid asxaabay waxaan idinka codsanayaa inaad sidoo kale soo laagaraysaan soona flow garaysaan facebook pagekeyga oo inshaallah hadii ilaadmo comment section ku dhaafi doono asxaabay sidaas lamid waxaan idinka sii codsanayaa weli codsiyadu ma dhammaadaane inaad videoskeyga meel kasta oo aad ku aragtaan sii share garaysaan sidoo kalena laagaraysaan comment inay reebtaan dad yaysaan wax talaama tusaalaha xitaa su-aal adii qataan inshaallah hadii ilaadmo waxaan sudayi doona inaan ka jawaabo su-aaliina biidni illaahi albaari inkasta oo runtii waqtigu iska yar yahay haddana waxaan isku dayi doonaa inaan manaha maxaa lahay su-aalaha ka jawaabno runtiina barnaamijyada aan ka hadalna ayaa waxay iska yihiin kuwa dhalaya su-aalaha iska dhalaya haddii boqol qof bis ay daawato videogeyga qof walba oo barnaamijkana runtii xiiseynaya barnaamijyada aan ka hadalnana xiiseynaya runtii qof walba su-aal ayuu qabi karaa qof walba oo videoga daawado su-aal ayuu qabi karaa xageen u aadaa waayo anigu kama warhaayo mugta dhallinyaradii daawanaysay ama dadkii daawanaya kama wada warhaayo calashaan qof walba si ayuu wuxuu rabaa qofba meel ayay qodaxda uga taagan tahay marka qof walba su-aal ayaa ku dhalanaysa marka boqol su-aalood si aad hal mar uga jawaabtahay way adkaanaysaa okay marka asxaabtida qaaliga maalmahan video soo maana dhigin waana ogsoonaa runtii inaad video iga sugayseen aan hore usoo dhigay part onekiisi inaad part twokiisi iga sugayseen inaad sidoo kale iga sugayseen inaan bilaabo barnaamijkii aan u hadlahay citizenshipka ama muwaadinimada waddanka maraykanka sida loo qaato videoska interviewga ama wareysiga la isweydiiyo oo aan sharaxno processki oan sharaxno formki oan so waxaas oo dhan inaad iga sugayseen waan ogsoonahay laakiin haddana runtii waxaad ogsoontihin inay dhacday arrin ruuxday ama macnaha maxaa lahay aad u murjisay dadka soomaaliyeed oo ahayd inay ka dhacday magaalada muqdisho qarax uu ka dhacay qaraxaas oo ay ku dhinteen dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo ah runtii dhallinyaro ummadda soomaaliyeed ay u wada hanweynaayeen oo waddanka kuwii wax ka qaban lahaa ama wax ka bedeli lahaa ama macnaha maxaa lahay lagu tashanaya kamid ahaa runtii anigu waxaan kamid ahaa dadka sida goonida ah ee arrintaas u taabatay oo dhallinyarada dhimata waxaa kamid noqday nin aad u jeclahay saaxiibkeeya walaalkeeya kamida saaxiibadeyda aadka ugu dhow cabdirashiid tata ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu min ahli janna ka dhigo dhammaantood saaxiibkeena si gooniya ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu min ahli janna ka dhigo nin wanaagsan ayuu ahaa runtii mar kasta oo aan ka hadlo emotional ayaa noqdaa runtii waayo wuxuu ahaa markaan dib u fiiriso qof furfuran fiican macnaha maxaa lahaaye kaftami og kaftankiisana og macnaha maxaa lahaaye maalmo ka hor ayaan kaftamaynay kaftanka aan ku kaftamaynayna hadda wuxuu ahaa waxay ila noqotaba inuu isagootinayo ayay ila noqotay wuxuu ugu yiri hadalka ugu yiri wuxuu ahaa tusaaloo kale wixii ugu dambeeyo aan isdhahna aniga isagu runtii si waxaan u sheekaysan jirnay joogta ah ayaan u sheekaysan jirnay aniga isagu fikrada ayaan isdhaafsan jirnay waxbaan isweydiin jirnay isagoo iweydii jiray runtii isagoo aniga uga fircoonaa waxba iweydii jiray wuxuu dhihi jiray fikir ma haysaasaan ma tahay waxbuu fikir iga weydii jiray ana markaas waxaan awoodo ayaan ku darsan jiray oo fikir ah fikrada uu weydiinayna waxay ahaayeen kuwo wax dhisaaya ama macnaha maxaa lahaaye siyaasina isugu ma ahayn wuxuu weydiinaya waxay wax mustaqbalka dhallinyarada ama mustaqbalkiisa ama mustaqbalkeyga ama mustaqbalka asxaabta ama dadweynaha xitaa looga faa'iideyn karo ayuu iweydiinaya marka fikir ayuu iweydiin jiray fikirka macnaha maxaa lahay ana waxaan awoodo ayaan ku dar jiray marka markii ugu dambeysay aan wada hadalno waxay ahayd wuxuu iweydiiyey wuxuu ii sheegay inuu cafiyey marka anigu waxay ila noqotay marka ani kaftan ayay ilaahay si kaftan ayaan calashaan warkii isku dhaadhaafsanay laakiin aniga markii aan maqlay geeridiisa oo ahayd runtii muddo yar kadib marka aan wada hadlaynay ayaa waxay ila noqotaba inuu isagootinaya ilaahay subxana wa tacala marka qaar wuxuu ku waafajiyaa qof saasoo kale u socdo oo waqtigiisa dhammaaday inaad macnaha maxaa lahay iscafisaan aad ayaan ugu faraxsanahay inuu saaxiibka i weydiiyey saacadihii ama maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa inaan iscafino wuxuu yidhi waan ku cafiyey waxaan ka cafiyey insha allah adii ilahad ma organ ku hadal inta ayaan soo saari doonaa aniguna sidoo kale waan cafiyey aad ayaan ugu faraxsanaa runtii inaan iscafinay walaalkay waayo wax badan ayaan dhexmaray shaqo wadaag ayaan noqonay wax badan ayaan wada maareynay wax badan ayaan wada qabanay ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in cadaabta uu ka koriyo min ahli jannana uu ka dhigo asxaabi waxaan idinka baryayaa idinkana qof walba fiidi waan arko inuu walaalkayga yidhaahdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto waayo dadka muslimiinta ahaa qofkay u duceeyaan ilaahay subxaana wa tacaala ducada guud ducada qofkaada aqoonin
آدي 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 يوم بالمرتع مرك إلهي سبحانه وتعالى إنه عذابتك هاي ولالكي إلهي سبحانه وتعالى من أهل الجنة إنه كرقه إلهي سبحانه وتعالى إنه قبرك سوى سعيه يقصد دعي أصحابي أن نقوى أن إلهي سبحانه وتعالى دم بيقيننا هدافه مرك أصحابي وحن لك يرنتي أن دادك صومالي يدو لن أرنتها صامينة يقول لها دمان لن يردي ماشي سكول لمطي إلهي سبحانه وتعالى أن نقوى أن نقوى السمر سيه أن قاسهان فملذو دي يددكو دي أن كلوا oo ay ka dhasheen ama qaraabaha ato ama reerooda ato ama arurtooda ato ilaahay subhanahu wa ta'ala bedel khayr qabasiyo en marka waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo macnaheedu waxa la dhalinyaro Soomaaliyeed waxa jirta social media soo gashay oo dhahayso waan ku faraxsanahay waxay san ogeyn calaashaan waxa ay ku faraxsan yihiin waxa ay yihiin marka qaar waan fikiraa waxaan arkay dhalinyaro markan video iskooda arko runtii aad iyo aad ayaan u qariibsadaa en dad waxaan arkay social media runtii iska caynaayo dad waxaan arkay social media ha kofur iyo qoy isku haysta kofur Soomaaliland isku haysta dad waxaan arkay en reer kofureed ah oo badan oo social media qaato dhahaya Soomaaliland waxay aad u nacabtahay dad kale ee Soomaaliyeed en aad iyo nooga soo horjeedaan weyna nacab yihiin macnaheedu maxaa la hayaa qarax inuu ka dhacayo inaan baabaano ay rabaan en ayaga oo waliba waxa ay adeegsanayaan ama facts ka iyo waxa ay ku doodayaan ay tahay dhalinyaro yar yar oo macnaheedu maxaa la hayaa social media soo gashay oo dhaysan ku faraxsanahay qarxi marka arintaas ayaan rabeynaa wax ka dhaho caawa en runtii wax lagu farxo iyo wax u dhaw intaba ma laakiin anagu markaan wax charge gareynayno ama macnaheedu maxaa la yaan falcelin ka sameeyayna waxyaabaha dhaca waxa la rabaa qofka wax sameeyay horta inaad fiiriso waa intelleg bulshada intelleg bulshada reer Soomaaliland intellegin waa millions marka waxaan rabaa dadka reer koofurka dadka Soomaaliyeed ee reer koofurka inaan la hadlo xilashan ee social media qaatay dad waxaan xitaa arkay ooynaaya oo ka ooynaayo ka xumaaday xitaa dhalinyaradan social media soo gashay ee macnaheedu maxaa lahay leh waan ku faraxsanahay hadan Soomaaliland nahay oo calaashan iska dhigaya afhayeen dadka reer Soomaaliland iska dhigaya waxaad ogaataa midan ku sheegaya dadka reer Soomaaliland waa millions waa maahan wiil yar oo dhalinyaraha gurigiisa ka soo kacay uma hadlo maahan markii aad ku jaad soo dad kareer Soomaaliland oo dhan anigu yar oo fiiraadisa oo macnaheedu maxaa la hadlay arko on social media oo soo galay inaad ku chat kareeso dad kareer Soomaaliland oo culimo leh oo akhyaar leh oo madax leh oo dad caadi ah oo shacab leh oo haween leh oo hooyooyin leh oo dibka intaas leh kanaxaya inaad ku chat kareeso tiraado calaashan waa iyaga iyo dibna la raba waa calaashan wax laga fiican yahay qaarkood xitaa waxa laga yaabaa inaysan madkixiyan inaysan caafimaad qabin ba waayo qofka inta wax yiri haddana isla markii wax kala dhahay sano kale gabar ayaan waxaan arkay social media-da in waxay ka hadlaysay Soomaalnimo ay ka hadlaysay calaashan heesay ee soo dhigaysay calaashan Soomaali waa mid wax noocaas ay leh haddana at the same time waxay soo dhigtay video gaana leedahay calaashan waan ku faraxsanahay qaraxa Muqdisho iyo dhibaatada Muqdisho dhimashada Muqdisho waan ku faraxsanahay taliya jabka xamar ma adna qaraxay dhibaga bag marka qofku inuu saas u kala hadlaa marka aad aragto laba mid buu noqon kartaa social media marka aad ku aragto mid waxa weyn inaysan maskaxiyan qofkaan inuu safiyoobeen midna waxay noqon kartaa inuu qofkaan views عبد الدرهم والدينار سمعهن حديث النبي انه يها علشان عبد فيوس انه يها ان لا اركو انه معناه محله واحد كليه ومعناه محله او الضم يها انه تاي انه فيوس هلا بس او سن علشان قف سامين لي اما معناه محله هاي ان وح الى شنايا وشرف الى شنايا انه سنهن مركا قاركود حتى وحيس كلا اقون جنتر كي هين اي سن كلا اقون اني دمر هين اي رج هين اي سن كلا اقون حتى اك صوت صوص مني يا حنا نقول كلفي حبل يري يري هنا مي ريرو ان رير سوماليا اي انا نحن يا تبتي مركا دوت كنوع عاصه تكرر سوماليا ودد شرف له او ولالا او معناه محل الصومالينمدا كاجعل او صومالينمدا ايغو كديرده صومالينمدا جعل اني معناه محل ان ادو جات كريسو تيرا صومالي لان اي هاي ما قف اي واحد ديكت انو دد وحان كوري ددكي دبت كارت ايان كميدا حدنا عيالكاس اما معناه محل ددكاس اما مسكيه انو جيرادان اما فيو انو جيرادا جيرانادان ددكيغا ولالهيغا صومالييد اي كنول صومالي لان رير صومالي لان ام كوما جات كرين اي مدحايو علشان واساسي سميهن ومعناه محل ديبكاسي نو جيستين مي واي وحاجر كو badan oo anaga nagamid oo aad u xun oo koofur jooga oo laga samayn intaas in ka badan ba laga maraysan karo marka bari hadii uu ilaahay subhanahu wa ta'ala kuma keenay wax dhacaan ay soo istaagaan ayagana ee macnaheedu maxaa la yahay salaalo kale dhahan Soomaaliland la jecleen ee nagu chat kareen maayaan waay dadkii intooda badan ayaa la raacaa wa fan sama dadkii intooda wanaagsan ayaa la raacaa dadkii Soomaaliland waxay ahaayeen dadkii koofurta u soo gurmanayay markii abaaradu dhaceen u soo qaaramay ee macnaheedu maxaa la yahay sidoo kale dadkii reer koofurku u gurmanayay marka inta wanaagsan ay waxay ka badan yihiin intan social media ka qeylinaysa waa inaad ogaataa marka aan walaalahaaga ku chat kareen qof aan xitaa maskaxiyan aan fadhiyin aan wax ku chat kareen ha ku chat kareen qof aan xitaa aan ogeyn gendarkiisa ama macnaheedu maxaa la yahay waxa uu yahay jinsigiisa aan xitaa ogeyn ha ku chat kareen qof kale hadlaya ha ku chat kareen dad badan waalana jira
وأما كفرت هتجوعان أمام عنام حلها سومالا هتجوعان أم بطل هتجوعان أم تشبل هتجوع ملك استوى هتجوعان عندت سوماليا ده وعلن أجر مركب قف سوماليا ده وعلن إن عنام حلها وحو جراد الناس كقادنا مركب وعلن على هاي إن عذر داري ما مر الله ذي على عذر داري ما يو إلهي سبحانه وتعالى يا إيجا أي حساب تمام إلهي سبحانه وتعالى يا قفك وركض شيء أي حساب تمام أنا هو أيجنا عين ما يو إحنا كشيء ما يو إلهي سبحانه وتعالى بل وحلا إلهي سبحانه وتعالى هانوني أني قو أي كمدة تدكي معناه محلها هاي داو عود رنتي اللي تطابتي وصاحبك أتقال وأنجعله وقرحس كل انتي إن حدنا إلهي سبحانه وتعالى هانوني أيان لنا هاي إن متى كلو حد وقتها تدك كانوا ما بوحيسن كلا قوم بق إن وحدا كلا قوم مركز لك على صفنا يسوق كفر يسومال لأن مركز لك على صفنا يسوق تدكوا يي أحياء نرتا ماشي كل انتي أني صاحبك الله نحرزتو عبد الرجيتا تا وحوها نينك سوتشي كفر يوغوي انت بوك سوتشي هو يديس الله نحرزتو حياة الرغوي ايهد ومعناه محلاه ان قبرك سوتشي تاي وحياهد ان سومالان ان ابيس نحوك سوتشي تا كفر مركا سومالان ابتعي يبو طايبا وكمت خوف هرجيسا يو تجري هرجيسا يو تجري هرجيسا يو معناه محلها هاي هبرياسيس ابتياشيس يدك يو يدكين ما كادو سياد كل هكرتا وحلقي يا بعضان يرادك لو كل مطيئ نساس وكليين اما يكسو وذي تشيدان با ان قاركود يسومال لانهين مرك محاد كفر احسنتها مرك إلا المقدشة ما هني علشان تد سوماليات وبعد ما نعدد سوماليتنا المقدشة كنولنا مالك استعيكي ما ديني محد كفر حسنتها إن قف كسل ويديا يا ده نو تارك لها صار عنو تشالنج كريلا مرك محد كفر حسنتها يا اللي هذا مرك مرك أديكون في العيلين تعتقد سمعنا سامت ميسامن وين عطا وعند تك كلا درين تدك سوماليات وحلقي يا بعدين يستعملكوا على تدك وناكسن أو سومالي ما تشعل أول على ها قف حنرك تشالو كلا يستدك ووين يكود يدير علم ذوذي وسياسيين تودنا وين نعبيه inaan la aan ay rabaan warsaas maaha in dadka tusaale kale ma burco dhana intay soo istaagtay oo banaanka timid waxay tiri qarxan ku faraxsanahay burco waxay tii noo soo gurmaneysa ay ahayd mahargeys oo dhana intay banaanka timid tiri in waxan ku faraxsanahay in qarxan muqdisho hargeys waa tii noo soo gurmaneysi ma boorama oo dhana timid banaanka tiri in calashan magaalooyin qaar ma bay iska dhicin ba waxaan laga yaabaa in hargeys oo kale ka dhacdo burcan laga maqlin in awd aan laga maqlin meel kale aan laga maqlin marka hal gabar ama wiiraan dadku xitaa ma dhamaan maleena afar qofood halka ay rere in fiigu maskax maray ee banaanka inta iska soo istaagay yiri waan ku faraxsanahay in ay afar dhamaan aan maleena marka afar qof oo millions loo charge kareenayo maxay ahaayeen social media caayda ka dhacaysa iyo dadka la caaynaayo in millions ma waxay ay ku mutaysanayaan afar qof oo aan maskaxdeedu joogin oo waalan oo laga yaabo macnaha maxaa la ayay ruuxood inay dad وحي هين بقى عن الأغواء خوف مسلمة المسلم وأخو المسلم سمع خوفكم حتى صومالي ما كلاش وقت صومالي ماذا ونسأل على ناي تدور على دقة دين ديك أنت بودا جاي أنا ما كني كم كلاش وقت تجربة إن مسلم ماذا أيام بحتى الله قولي خوفكم مسلم ليس يا بني كأن الناس هذا خوفكم مسلم كائن ودي بتيس وكفر حو أما ودي بوجيست أنت بقى أي بقى قولاني بقى ما كل حد وقت تحت وحلقيها بطلت خار إن علشان مسلم مذو ده النسخان تاعه ما تخوف مسلم مذو يسوي لقيها من النسخان تاعه أما إيمان كيس النسخان يا وحكي ما يهين ما يدو حدود جد كرهان إسا مليون إسقف أو مسلمين أو ولا لها أو سوماليا بليز أنا سكيل علينا سوماليا تانا أنا قلت بكسر يعني قبنا إن صوم دل الشذا سومالي لماذا إن معناه محلها أي واحد يرى سومالي لماذا يودن كل وكرة دون هكرا فأنت ما تروح نلقى دم حوا إن بيكر بيكتر كان فيرن نصور كوين نتفير صايا الربع أو لرى سومالي لماذا دتك أرما ذا يوم حنقول أركض سالو كله حد يقف كانوا كريستن وياي أرما ويروح كلية أرموا والحل لها ولو يهاي سديمه وحياه حلو كله تجايك مدين حديم على محل دين تنح تروح نوبة نسي قف كنا قف الدين إن نكون حرير نوع ينوبة نسمة أرما ذو وحويان حد يقفكم مسلم يهاي هذا كريستيان يهاي أنت بكريستيان بدنا يلين ده بدنا الدين كله يستعين يلين حد الناس يقولوا إيش كله يلين أنا أقول حال رامركنا صومالي نمت أسكو إلى لنا ودن كو كرتونا كرا تشبوتي صومالي رفدي صومالي كبات وحرب تاعاتو إلا هم يتوب لان ما أنت دال نقطة إنك استوى وناقة إيو معلام حالا وذي جيركو أدو في عيه لكن حتى نا حدي دال هان لغو كرتا قرد اليدي عيان لغو كرتا قرد لغو ميال والبو قال جوغو أو معلام حالا وذي مدان قربان مركن لي مادو كري إن دادك واسكو مت قفنا قف ما يقانو معناه محله يسجوني قبيله قمية قانو معناه محله ديجان قمية قانو ماملو قمية قان تلك سومالي وادس لس حضو معناه محله إسبرجرتا مركو حد وقتها وناجس وين إن ماشي الله قصار ما مرك حدين رئيس سومالي أنا صور رئيس سومالي أنا دبتي رئيس سومالي أنا دمنا ما كان عادي وحد ربينا إن أنت سنلو ذاكو دمانتي وحنا نقعد سنة هنا دولالكي يدمان
dan yaradi meesha ku dhimatay iyo dhamaan muujada muslimiinta meel kasto ay joogaan aan wada duceyno dhamaantii waxaan idinku codsanayaa inaad soo dhaxdaan allahumma xariisto please haddaad rabti video sii share garay walaal kasta oo sii arka haddaad rabti channelka subscribe garayn oo caawa macnaha maxaa lahaa inkastoon ka hormariyay subscribe garay share garaya haddana haddaad rabta subscribe garayn ana hadda ku dhahayo interrogeygu iska ahay mugta kii hore laakiin haddaad rabta subscribe garayn laakiin please waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo aad tiraahdo allahumma xariisto walaalaheenni meeshaas ku geeriyooday insa ayaa anfacaysay insa ayaan u awoodnaa wax kale oon u awoodna malaha ducada dadka muslimiintaana wax badan ayay bedeshaa weliba ducada dadka aadan aqoonin ama macnaha maxaa lahay si jamca dadka aad ugu duceydaana waa mid macnaha maxaa lahay si fadli dheeriya leh walaalaheyga waxaan idinka codsanayaa lesna maarer channelkana subscribe garayso islaan maarena video walaa garayso laakiin waxaa maanta macno ii samaynaya inaad walaalkay dhahdiin allahumma xariisto qalbiga ka dhahdiin afka ka dhahdiin videogana sii share garaysiin qof kasta oo muslim oo arkan waxaan ka codsanayaa inuu walaalkii cabdirashiid taataa iyo raggii meeshaas kula dhintay aad dhammaantii wada dhahdiin ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshaas ku shihiiday ilaahay u naxariiso khayr badan ayaan kaga tegay walaalahaygow wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.